waxa gudoomiye commissionka ugu horeeyay ee wax yani fara badan buu soo qabtay shakhsi aad iyo aad iyo aad u qaali ah oo Soomaaliland ku qaali ah oo dadka Soomaalida oo ku qaali ah buu ahaa gudoomiye xisbiga mucaaradka wadani Xirsi Cali Haaji Xasan ayaa magaalada Hargeysa ka qayb galay asqaran oo loo sameeyay marxuum wasiir hore Axmed Haaji Cali Cadami oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa Axmed Haaji Cali Cadami oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii talada u kala danbeeyay ee Soomaaliland xilalka uu ka soo qabtay ay ka mid ahaayeen xilal wasiirnimo iyo sidoo kale gudoomiyaha commissionka doorashooyinka Soomaaliland gudoomiye Xirsi Cali Haaji Xasan oo sifeynaya shakhsiyadda marxuumka ayaa waxa uu yiri Allah una rajcun taala adami baa maanta geeridii sayd joognaa waxaan ku soo degay qof walba oo maalin waa geeridu waa xaq qof walba maalintiisa uu bayuu imanaysa ilaahay waxaanu uga baraynaa xariisii jana ka waraabiyo ilaahay waxaanu uga baraynaa jana fardus ala ku arzaaqo maxamed xaji cala adami inuu ilaahay dadkii uu ka tagay ahalkiisii iyo qaraabadiisii dadka reer Soomaaliland dhamaantood sabir iyo iman ka siiyo أحمد حاجي على عدم وحوها رنتي شخصي هذا وين دم الله حرصدوها سومال لان وحوها رقي وقو عسلاء وضيالي سياسيين يو مركا اللي يقى ينبضون يدعل والبوحوها رنتي إنين آدي آدي آدو قاليا وصوى ذا شقيني وحوها نين بدن سو شقيي وسومال لان كسو شقيي حيال كالدوان سو قبتي حيالي سومالي الله أهري سو شقيي مسولي ذا كالدوان سو قبتي مركا كسو شقيي نبضينتي ورمركي دلك شقيي وحا قدومي كوميشن كيو قوري wax yani fara badan buu soo qabtay shakhsi aad iyo aad iyo aad u qaali ah oo Soomaaliland ku qaali ah oo dadka Soomaalida oo ku qaali ah buu ahaa ilaahayna waxaan uga baraynaa in xariis jana ka waraabiyo sabir iyo iman insha Allah